Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa war ka soo saaray weerar lagu qaaday qaar ka tirsan xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhaawacyo ka soo gaaray wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya Ibrahim Aadan Cali Najax oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka fiirsan doonto tartan dambe oo Muqdisho ka dhaca haddii aan jawaab waafi ah laga bixin wixii dhacay ka gadaal markii ay soo idlaatay ciyaarta kala baxa ahayd oo ay isaga hor imaadeen Koonfur Galbeed iyo Banaadir kaasi oo ay guusha ku raacday Banaadir shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii shalay ee ka dhacday garoonka engineer Riso ciyaartii markay soo dhamaatay iyo intaysan bilaaban ka horba anaga Koonfur Galbeed ahaan ciyaartoydeenii mas'uuliyiinteen halkan waxay ku yimaadeen inay ka qayb galaan koobka sanad walba mar la qabto maamul goboleedyadii goolka Banaadir oo sanadkan ay martigelinaysay runtii goolka Banaadir cazuumaad waxaa noo fidiyey xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee federaalka ah si dhab ayaan u soo ajinay waqtigeenii halkan anaga aan joognay sida ugu fiican ugu aqlaaqda wanaagsan ayaan tartanka uga qayb qaadanaynay shalay wixii meeshan ka dhacay garoonka ka dhacay ummadda reer Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiintooda ay ku horeeyaan madaxweynaha iyo dhammaan xukuumadda qeybaheeda kala duwan golaha wasiirada iyo baarlamaankaba waxay isweydiinayaan su-aalo fara badan su-aalahaas oo ah halkan waxaa nala jooga ciyaartooy ka socday maamul goboleedyada kale oo tartankan qayb ka ahaa qaarna haray qaarna hadda u gudbay finaladii sidaasa la mid ah halkan waxaa imaanayay garoonka mar walba oo ciyaar la qabto imaanayay taageerayaasha kala duwan ee maamul goboleedyada ma dhicin hadda ka hor maamul goboleed ahaado maamul goboleedka Hirshabeelle Jubbaland Puntland Galmudug ee halkaan joogay in la bartilmaameedsado taageerayaasha ma dhicin sidaasa la mid ah mas-uuliyiintooda usoo daawasho tagaya ciyaartooydaas wax dhibaataa lagu gaarsiiyey annaga hadda ka hor maana maqlin laakiin middaan hadda Koonfur Galbeed lagu sameeyey waxayna tusaysaa inay ahayd qorshe toos ah oo lagu faquuqayay si toosna loogu bartilmaameedsanayay ciyaartooyda iyo mas-uuliyiinta ee Koonfur Galbeed ee sanadkan ka qayb galayay tartankan loogu talagalay nabadda iyo isdhexgalka bulshada fariin u ahaa in Soomaali ay horay u socoto in loogu diro dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed runtii arrintaas annaga waxaynu tusaysaa inay ahayd arrin aad u nasiib darro ah taageerayaasha Koonfur Galbeed shalay dhibaatooyin fara badan ayaa la gaarsiiyey hadday ahaan lahayd soo galitaankooda garoonka iyo ayagoo garoonka ku jira waxaa la hayaa fiidiyowyo ciidamada qaar ka mid ah oo runtii rasaas ku ridaaya ama quriya maaragtay ku cabsigelinaya taageerayaashii sida xamaasada leh ugu sacabtumayay xulkooda si ay u garab istaagaan sidaas la mid ah ciyaartooydeenii oo salaada maqrib kadib ka soo baxay garoonka si jaamka markuu yaraado ay u soo aadaan hoteelka in loo fariistay iridda VIP-da ee xarunta saldhigga booliska meel u dhexeysa weerarna lagu qaaday oo toos oo bareer ah waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno sida aan aadka iyo aadka aan uga murugaysanahay ka maamul goboleed ahaan waajibaadkii xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee federaalka ah ay nagu casuumeen inay waajibaadkooda ka soo bixi waayeen maxaa yeelay ciyaartooydeenii shalay shan qof ayaa ka dhaawacantay ilaa xalay tualif ama saqda dhexe 12 habeennimo waxaan kula jirnay isbitaalka Digfer xiriirkii kubadda cagta federaalka ee dadkan soo casuumo halkan keenay hal qof oo nagala soo xiriiray ma jiro hal qof oo meesha noogu yimidna ma jiro waxaa kaloo nasiib daraa maamulkii gobolka Banaadir oo ballan qaaday amniga iyo suurtagelinta tartamadan inay si nabad ah ku dhacaana waxay soo Facebook-gooda ay soo dhigeen si gaar ah gudoomiyaha xigeenka amniga iyo siyaasadda post aan u aragnay inuu yahay marhabaabin la marhabaabinayo ummada Soomaaliyeed iyadoo la leeyahay gaarigaas waxaa ku qornaa astaantii maamulka gobolka Banaadir wax la weerareyna waxay ba ahaayeenba ciyaartooyda maamulka gobolka Banaadir taasoo ah arrin aan sax ahayn gawaarida basaska oo dhan isku calaamad ayay leeyihiin dadku wax martigelidayna waa gobolka Banaadir
ciyaartooyda saaran ee calanka watay ee astaamaha watayna koonfur galbeed ay ahaayeen wax qarsoonna ma ahayn. Shalay dhibaatada meesha ka dhacday 18 qof oo shacab ah oo taageerayaasha koonfur galbeed ka mid ah. Dhallinyarada ku ugu firfircoonaa ee taageerayaasha dhiirigelinayay calamanka meel walba la taagnaa ee wareegayay ee ku jiray garoonka 12 ka mid ah shalay waa la dhaawacay ee waa jooga gudoomiyoodii ayaa jooga ee dhallinyarada ee qaybta abaabulkaas qaabilsanaa. Annaga koonfur galbeed ahaan waxaan u fadhiinaa in jawaab waafi ah naga siiyo sababta maamul goboleedyada kale ee ciyaartooyda ka socotay, mas-uuliyiinta ka socotay, taageerayaashoodii aan loo dhibaateynin shalay si toos ah loogu bartilmaameedsaday ciyaartooydii iyo mas-uuliyiintii iyo shacabkii iyo taageerayaashii reer koonfur galbeed. Waxaan rabnaa in qaybta annaga aan ku leenahay arintan si loo helo xaqiiqda dhabta ah wixii arintan keenay inaan kaalinteen aan ka qaadano, waxaan jawaabtaas ugu fadhinaa dhammaan ciddii mas-uuliyaddaas qaaday oo ah ciddii casuumaadda noo fidisay ka maamul goboleed ahaan tartankan inaan ka soo qayb galno, ciddii martigelisay oo dhahday annaga ayaa waajibaadkeena uu yahay amnigana inaan sugno martina gelinayna ciyaarahan dhahday, iyo cid walba oo kaalin ku leh arintan inay jawaab waafi ay naga siiyaan. Waxaan rabaa inaan baaq ugu diro halkan shacabka reer koonfur galbeed inay ku kalsoonaadaan dowladdooda. Dowlad goboleedka koonfur galbeed uu hogaamiyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen, annagoo gudanayna si guud ahaana waajibaadka naga saaran shacabkeena arintan inaanan dhaliilsan doonin, ayna naga tahay runtii arrin lama taabtaan ah in hadgudub lagu sameeyo shacabkeeni annagoo goobjoog ah, ciyaartooydeeni annagoo goobjoog ah, mas-uuliyiinteeni oo maamul goboleedka ka socday qaar ka mid ah in la dhagaxiyeeyey oo ayaga laftarkooda naftooda ay la soo baxsadeen shalay arrintii meesha ka dhacday. Haddii jawaabta waafiga koonfur galbeed la siin waayo oo aan weli sugayno in dadka arrimaha ku shaqada leh inay si dhab ah arrintan ay uga hadlaan, aanan dadka la marahbaabinin, waa wax iska cad, aan qofna inkiri karin shalay wax la bartilmaameedsanayo inay ahaayeen koonfur galbeed ciyaartooy hadday tahay, haddii ay siyaasiyiin yihiin, iyo hadday ahaan lahaayeen taageerayaashii shalay meesha yimid, taasoo aysan nala qabin maamul goboleedyada kale ee ayagana sidaas la mid ah halkan u yimid inay ka qayb qaataan tartamada. Asbaab ayaa jirto arintan ka dambeysa ma ahee, arintan ma aha wax shil ah oo iska dhacay anagoo ma arkin. Hadday shil tahay dadka kale oo dhan ay qabsan leh, annaga keligeen wax naga faquuqay dadka kale oo dhan waa wax laisla ogyahay oo u baahan in la ogaado, bankana loo soo saaro, dadka oo dhanna la ogeysiiyo u baahan. Koonfur galbeed ahaana taas ayaan u fadhina. Hadday dhici weyso marka, hadday dhici weyso marka ugu horeysa waxaa naga go'an inaan ciyaar dambe oo ay nagu casuumeen nagu marti qaadeen xiriirka kubadda cagta federaalka iyo maamulkan gobolka Banaadir lagu qabanayo gobolkan Banaadir aysan koonfur galbeed ka qayb qaadan doonin, waan u xaqiijinaynaa. Sidaas la mid ah waxaan halkan ka xaqiijinaynaa ciyaartooydeena si degdeg ah inaan uga saari doono halkan gobolka Banaadir, aan geyn doono meelihii ay ka yimaadeen maamul goboleedkooda, aan dib ugu celin doono, annagana aanan wax xiriir ah oo wada shaqeyn ah aanan la yeelan doonin xiriirka kubadda cagta federaalka iyo ciddii kale ee u damaanad qaaday inay sanadkan martigelinayso tartanka koobka 2020 ee ka dhacay gobolkan Banaadir. Haddii aan la idmo, shacab ahaan waxaan ugu baaqayaa shacabka reer koonfur galbeed meel walba ay joogaan ee arintan taabatay inay dulqaad muujiyaan, inay samir muujiyaan, inay dowladdooda ka dambeeyaan, ayna nooga warsugaan meesha xaquuqdooda ay taalo ilaa aan ka gaarsiinayno howshan hadda socota ee baaritaan waafiyana laga sameynayo. Waa markii ugu horeysay oo dhacdaceynkan oo kala dhacda tan iyo markii ay bilaawdeen koobka maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada qaybta ka ah dowladda Soomaaliya. Zakariya Cismaan Cabdi, Raadiyaha Telefishinka City, Jawhar.